kowda luulyo waxay ka mid tahay maalmaha la xuso loona dabaaldego maalmihii xorriyadda ayaa lagu guda jiraa festooyin kala duwan ayaa la qabtay oo loogu dabaaldegaya maalmahaasi waa madaxweynaha dalka maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu ubax dhigay taallada oo ka mid ah goobaha taariikhiga balse ubaxdhigga ka hor cutubyo ka tirsan ciidamada ayuu ka qaatay salaan sharaf sidoo kale xariga waxa uu ka jiray madaxafka qaranka soomaaliyeed kana mid ah goobaha danta guud ee dowladda laguna dhisay isxilqaan xarunta murtidii madadaalada ee national theater ayaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo xuska kowda luulyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ayaa ku sugnaa ugu horreeya madaxweynaha dalka qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka soomaaliya taliyaasha ciidamada qalabka sida duqa caasimada muqdisho iyo bulshoweynta qaybaheeda kala duwan fanaaniin iyo marti sharaf kale halkaasi heese lagu weyneynayo maalmaha xorriyadda ayaa fanaaniintii kala duwanaa ku soo bandhigay ugu horeyn waxaa hadalka qaatay mid ka mid ah aqoon-yahannada soomaaliyeed kana sheekeeya muhiimadda dadka soomaaliyeed ay u leedahay weyneynta maalmaha xorriyadda bishii abriil afarteedii waxaa halkan isugu yimid hogaamiyihii s y l cabdullaahi ciise maxamuud hogaamiyihii s n l maxamed xaaji ibraahim cigaal hogaamiyihii snum maxamuud xarbi oo jabuuti ka socday wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaaliga ee soomaaliya maxamed cabdi xayr maareeya ayaa dhankiisa goobtaasi ka hadlay runtii sida maanta ummadda soomaaliyeed u gaadhay dowladnimo buuxda u dayac tiratay dalkeeda inkastoo madaxweynuhu guddigayga ku wargeliyey inay socon doonaan mashaariicda isku xilqaanka lagu dhisayo madaxweynaha dalka maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay ugu horreyn shacabka ay ugu hambaliyeeyey maalmaha xorriyadda sidoo kale waxa uu shacabka kaga mahadceliyey qaabkay ugu qayb qaateen barnaamijka isxilqaan uu ku dhawaaqay si gaar ah waxa ugu mahadceliyey maayarkii hore gobolka banaadir allaha u naxariiste injineer cabdiraxmaan cismaan yariisow isaguna sidoo kale u mahadceliyey guddigii ka shaqaynayey feestada maalmaha xorriyadda waxaan leeyahay hambalyo ummadda soomaaliya meel kastay joogaan hambalyo waa ciid kulli ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan ay tahay inay u ciidaan annagaa isu mahadcelinaynaa idinkaa idin mahadcelinayaa isxilqaan dadkii isu diray yaan u mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa xukuumadda yaan u mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa gobolka banaadir allaha u naxariisto markaas waxaa hogaaminayay injineer cabdiraxmaan yariisow ilaahay jannadiisii naxariistiisii ilaahay ha siiyo waxa annagu aanan qabsan oo aanan isku tashan cid noo qabanaysa inaysan jirin ogaada waxaan u mahadcelinayaa guddiga iyo guddoomiyaha qaran ee xuska lixdan guurada wasiir maareeye dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga ee soomaaliya ayaa shacabka ka dalbaday inay bixiyaan canshuurta si wax badan loogu qabto
بيها سنعبينه وإن عنصور لقب حيوه قفكم الكوغريز كصباحه وحوش قيا دولة هاي اللي بابور بساق هذا لعقته بحيوه دولة وحبي كل هذا هاي حدي وحفيسي ماذا وشقي ماذا لعقته وكش كش قيا هاي دولة وحبي كل هذا هاي مخايد حدو تجاه وراشين كعنايو عنصور بالجون دولة وحبي كل هذا هاي معلومة حرية دا ومالين كدوة معلومة كره دتكو أستان جوني أي أطهي halkan waa xarunta murtida madadaalada ee National Theater waxa lagu dhigay festada ama xuska kooda luulay waxa ku sugnaa madaxda kala gedisan ee dawladda federaalka Soomaaliya ugu horeeyay madaxweynaha dalka Fadumo Cabdi Qadir xarunta murtida madadaalada National Theater shabeelle Muqdisho